عشان يسديد وحي مرين كل مية او دورشد دبي توكا جيدا ان دورشد يكون ريسي ان لابد يكون يطبان كينا مجورة تيغو وحي مري ان حق السينايو مركا دور والبا وحي حانشين ان لا دورشين كوري ان عدد كوغو سيبوران وحمرو ان مكرا ان شاء الله وحيالا وقوة وين السيناريو السبب ايا ان قبل الوك لقايب سنادو حنتي وحا كوكا ان خلافات degmada ka jira oo muddo soo jeetamayay ee madaxweynuhu aanu runtii xalin tan iyo maalintii la doortay iyo ka horba shacabigu waxay ka cabanayeen maamulka degmada oo runtii sanadkii hore 2018kii golay naga horeeyay waxay ka cawdeen kuwii la midka ahaa maayirkii degmada waxana isku dayeen inay bedelaan waxa loogu jawaabay in madaxweyne waxa weeyeen Muuse Biixiin oo xirxiro xilbanaadii loo doortay degmadaasi maantana tan iyo 2012kii saanu soo baxnay iyo doorashadiiba caburin bay ahayd inaan golaha golahi la doortay marka waxa ugu waaweyn maanta golahayaga intooda badan aqlabiyad baanu ku nahay kaga soo horjeeda maayarka taasna waxa keentay in shacabigii runtii ay u kala qaybsamaan haddii tahay dhaqankii iyo bulshadii kalaba markaagu waxay doorkan golahaayagaaba sida caadiga hadii madaxweynuhu wax ka qaban waayo arintani uu ninkan bedel waayo waxa suuragal ah in awoodda badan kooguba dawladda hoosaba ay leeyd gareysa ama golaha deegaanka xilbanaadu inay degmadooda ka ololayaan oo runtii kaga soo horjeestaan madaxweynaha haddii aanu waxa weeyaan muddooyinka soo socdaan wax ka qaban xaaladda taala dadkuna runtii waa dad bislaaday oo sida qaalibka curfiga siyaasiga shacabigu qofka laba jeer uguma celiya haddii dadkii ama voterskii doortay madaxweynaha hadda talada haya wax laga yaabaa inaanay ugu celin oo ay runtii yidhaahdaan oo iyagoo arkaya xaaladda waddan ku jiro iyo hoggaamintiisa muddadii 7 sano uu soo hayay ديران الشعب يقول شمال الله كده وينين إيش بدل كدونا إيه الشعب يقول قبلي مركز أبواسا رمتي السبب إياه وي قفل با وحي السؤال هاي ومكا نقصو قا حديدات كتابيا ووي دين دونا حق فربادن با هلكن كتورا أو سوشيال ميديا عانكا وحا كاميدا برعة تيفي قراد محمد واهدد كايمكا أركتدا سياسة دولية وليبا أركتدا معارض كأهدو دولية oo baraha bulshada si weyn loogala socdo waxa ku jira ayaale Bob Yusuf Ducaale oo u dhalay aqooyahanka weyn ee Bob Yusuf Ducaale ee dhalinyaro kale fara badan baa ku jirta qof walba su'aal baan weydiin doonaa ugu horreyn aan garaadka soo dhaweeyo garaad maxamed oo soo dhawow bal markii hore aragtidaada iyo gabiilay iyo 2 iyo 3 inagu soo koob inaad aad iyo aad iyo aad baa mahadsantiin xildhibaankana aad baan u salaamayaa ina Bob Yusuf Ducaale ninka qoyahan ku dhalayna waan salaamayaa adoo Axmed waan ku salaamayaa Burca TV waan salaamayaa xilkas xilsami tola waa xilsami aanu meedaan khaldamo raalli ahow waan salaamayaa ninkaana Cabdi Casiis waan salaamayaa Sultan Seermo waan salaamayaa Mustafa waan salaamayaa dhammaantii waa idin salaam inaadanow dadka reer gabiilay walow aanan barnaamijka si wacan ula haysan dee waxaan kaga waramo garan ma in dee gobolkaasi caam yahay ballaaran yahay doorashada jaan goynayo dad gobi degan oo reer Soomaaliland ama reer Shixixaaqa ayuun baan dee ogahay dad qaaliban oo baahanaha doorashooyinkan aad uga qayb qaata ama dee ilbaxa Soomaaliland baa lagu sheegi karo ay degan uun baan ogahay waa laga yaabaa inaan dee dhidaron kodkiciye noqdo aan barnaamijka si wacan baa ula socon ama maskaxdaydu maqnayd ama dee stress ma yahayo inaadeerow marka lama haysto Axmed oo baa laga yaabaa weydiintaada laakiin dalka waxaan ogahay inay doorashooyinka jaangoysay xisbiga gobolka Gabeley waa gobolka deegaan ahaan artu xildhibaankan baa matara xildhibaan Khaalid Hoori waa xildhibaanada golaha deegaanka aragti ahaan waxaan rabnaa inaanu faaqidno caqabadaha deegaanka haysta ee xukuumad ahaan waa ka inooga warbixiyey oo dee golaha deegaanka maayarka magaalada ninka la yiraahdo Maxamed Amiin waa meel lagu ilaalinayo deegaan ahaan oo madaxweynuhu ma ogola inuu taataabto maayarkaas maayarkuna waa ragaadiyey deegaanka dadkii xildhibaanada ahaa ee golaha deegaanku ilaa iyo hadda may fadhiisan kalfadhigoodii horena marar badan bay ugu cawdeen
xildhibaan khaalid waa xildhibaanada sida weyn mucaaradka ah ee deegaanka ku matala waad ogtahay oo doorashada meelaha lagu loolamayo bay ka mid tahay inaan faahanteen baan malaynaya doorashada madaxtooyada ee soo socota meelaha dagaalka adag ka dhici doona waxa ka ka gabile oo madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu hal qabiil u duufsado oo yiraahdo qabiil ahaan isagoo dadka kale u bahalagelinaya oo baraabushada inta badan idinka arkay xildhibaankan iyo xildhibaanada kale golaha deegaanka iyo dadka mucaaradkiina dood adag bay arrintan kaga jiraan oo waxay leeyihiin anagu qabiil doorkan waxba ku dooran mayna waxaan rabnaa inaan aragti siyaasadeed isticmaalo gabilina waa meelaha ugu badan ee dantooda marka hore ka horumariya qabyaalada iyo waxaas marka wixii aragti ee dooda waa kugu soo noqonaya haddii marka aada su-aal xildhibaanka u qabtana waa okay weeye haddii kalena dakaasiya iyo burcayo u gudbo qolooyinkaa kale miyaa kusoo dhawaada axmedow haa kusoo dhawaynaada axmedow u malayn maayo maanta 2024 in magaalo iska dhan oo caasimad ahoo gabiilay oo kale ama dee magaalooyinka waaweyn oo kale ahi inay dee shaqsi u xidhnaanayso madaxweyne muuse bixi 5 sano la doortay 2 qasabo waa ku darsaday 7 sano madaxweynuhu waa qaatay u malayn maayo inay dee gobolka dhan ee gabiilay maanta u sii afduubnaanayo ama ay talada dee gobolka uu dee saameyn weyn ku yeelanayo waayo dee waynu naqaanaa soomaalida oo nin 7 sano ama 5 sano joogay mar labaad si niyad loogu helaa way adag tahay sabab markaa gobolkaa dhan iyo ummaddaa dhan ugu sii afduubnaato masiirkoodii uunan maa yiriyo dad ugu sii haya u malayn maayo inay meesha taalo dadkuna waa ilbixeeno dee dadkii qabyaaladda uun lagu horrahaynayay inaadeero wade ay ned ka tahay dad afka baarkiisa ka sheegsheegaa way jiraan laakiin dad qabyaaladdu ned ka tahay oo bartaa haddii xitaa la gumaadayo ku goodoonsanaanaya ma jireen cid waliba waa dan baa laga eegayaa danaa lagu eegayaa marka halkaa waxaan kaga tegayaa muuse waqtigiisa waa qaatay gabiilayna gobol waa gobol u afduubnaan mayso haddana waa meelaha dee laydlaha gobolaha laga dhigaba buuxa oo u qalma runtii haddii aan lays xagxaganaynin markaa inay dee maayir u sii afduubnaato ama muuse korka ka ilaalinayo u afduubnaato teniyo ilaama qurux badnaa ee inay dantooda fiirsadaan ayaan kaga tegayaa xildhibaankana saacadda wax su-aala uma qabee xaggayga sharaf iyo kareem uu ka mudanya dhammaantiina waa idin salaam way aada iyo aada baad umahadsan tahay xagga sare markaas iyo xagga hoosaan siin doonaa ayaan low muudka ka soo bax suldaan ee dakaasiina aada baan u salaamaya way axmedow laasintiin adiga xilka same duca t v garaad xildhibaan khaalid aan ismaaciil hoori oon aada u salaamayo oon degmo kasoo wada jeedna xildhibaanka ayay kaasiyo suldaanka seermo iyo mutafakiinka iyo dhammaan inta hoosta fadhidaba aada baan idiin salaamayaa horka xildhibaan khaalid warbixintiisa hoostan ka dhagaysanay wuxuu halkan uun iga markhaati kacayaa dagaala 6 sano keli ku ahaa oo la moodayay inaan ayaala ahaan aan wax ku doonayo amba maayar wax kaga doonayo amba muuse wax kaga doonayo oo lahaa war degmada waa la hagraday war degmada wixeedii waa la cunaya war degmadaas oo sadex baa ku jira war cayda ku dhacaysi iyo wax la-aanta degmada ka muuqata isma laha way baabaaday degmadaasi gurmad bay u baahan tahay si caqliyan in lagu gurmado ka qabiilaysan ka fog waayo gabilayaanu markaa kusoo koray ayaalow codka korna ugu yar qaad iminka ma lay maqlayaa si wacan gabilayaanu markaa kusoo koray khaalid waa garanayaa ee gabilay maanaan lahayn wax reeraa 2010 iyo markaanu jaamacadaha ka baxnayba waxaanu ogaanay inay nala joogeen xataa dad reer puntland kubadaha nala ciyaari jireen gabilaydaasi gabilaydaasi ahayd gabili magaca gabili huwan bay ahayd gabil cid kastaaba ku nooshaybayd oo gurmadka u baahan halkan xildhibaanku warbixin buu idinka akhriyey xildhibaanku wuxuu ka markhaati kacay meesha inay baahiyo asaasiga in nololeed ee dowladnimo meeshaas siiro ka tahay laakiinse qof iyo ashkhaas gaara lagu ilaaliyo taasna waa ayaan darooyinka gabilayo keliyo keli kuma ahee somalilan oo dhan bay nala qabtaa dowladnimadiina aynu ka dhignay hadba ciddii joogta marka amba barasaabahaada amba mayrahaada ma madaxweynahaado aynu dowladnimadii qof ku koobayno laakiinse dowladnimadu waa wax la sameeyey qarniga ka hor wixii dambe imaada madaxweynihii dambe imaada wuxuunbuu ku daraa uu sii qurxiyaa dowladnimadu dowladnimo iminka seeskeeda la dhigayo maaha waynu dowladnimada u fahnaa markaan anigu muuse eryanayo een aamiin haysto een cidin haysto dee reer ma haysto reernimada iyo ilmaadeernimadu waa halkaa dowladnimaan ku hadlayaa markaan idhaa ciran taageeraya amba ciran murashaxayga ah micnaheedu maaha habar yoonis iyo garxajis baan taageerayaa maaha shaqsi ciran la ydhaha afkaartiisa baan taageerayaa
تتكو ويني دولد نمد ستاو فهمان خالد وسود ويني يا مر لبعض خالد سؤال با ويديني يا إنو تتكو أوبال بلاريو ولي بنا وتتكو فافاهيو خالد واد مقلسان فيلا يا هاو خمق لي يا خمق لي يا لي خالد وتتكو حسك قد هارانو هل كان هاد يتشار تتكن قرباها تشوغي ولي بنا قبل كاكسو تشيداي هاد يتشار مدحيقو عديين ويكو دودان قبيلي وحبال لوقبتي قبيلي الله يرحم الله وحلي قبيلي حفيسي الله فري قبيلي كان يا كان يا كان لابد يكون يتطبيع تونكين قبيلي هو اللي جلت شغيلة لابد يكون ينحي يتونكين فالخالي ده وما ده واحد وتفاصيل شو سا بالعكس كستم كصاقة شا سنة ميزانية ده كدخل قبلي دقمة قبلي صاقة لا هي بهي أساس هذا دخلت هاي قد يجمعت هاي هذا اسمولت هاي أسيرة وقت هاي يدخل قصاقة لا ينام إسلامين بل أنت أوفا فاير العكس دقمة صاقة شو فاير شو تسمى وقت بيزي walaal ayaan oo soo gala somaha ah ku soo xildhibaan way warto sida wayan la sheegay runtii degmadani magacna ama shacabiga Soomaaliland wax laga yaaba in sawir loo sawiray in taageeradii iyo codadkii ay soo siisay xukuumadan haddan talada haysa inay haddana ay u dheertahay in si gaar loo nasuujiyo kunsi een degmadu waxay deeyada shacabiga soo badan yahay een hadaan ku horeeyo adeegyada bilaash adeegyada aasaasiga ah ee ugu horeeyo een caafimaadka iyo waxbarashada biyo een hadaan biyaha deeqto runtii biya la cabbi karo ma aha muddooyinna way ciladaysnaayeen oo dadka biyo la baaysay een degmada ama caasimada marka gobolka ee Gabeley een waxay biyo ku jiraan tiro guriyo gaaraya 400kiiba 4tan hadaan ka yareyn oo 400kiiba 3 hayn guriyaha dhani biyo ma laha booyado ceelal aan runtii saxadooda nadaafadeed wanaagsanayn baa lagu soo dhaamiyaa oo ay Soomaaliland runtii ka gudubtay een biyaha intay ugu jiraana biyuhu waa qaraan la imika oo runtii biyo een runtii een caafimaad qabo loodan karo een saxadoodu way fiican tahay runtii ma helaan een dadka biyaha qasabada cabaaruntii kaliya xanuun ayay ugu cawdaan runtii markay muddo dhowr sano ay gaadho een inta waxa dheer adeega waxbarashadu een gobolka dhan ee shacabiga inta la ku nool yahay ee runtii waxay noqotay waa gobolka kaliya aan boarding school lahayn haddii xataa miyadoodu tahay iyo runtii magaalooyinka een dugsiyadka runtii waxa dugsiyo sare laga soo baxaa oo kaliya een Gabeley Arabsiyo een wajalo oo xoga ka baxo kala beeliyo een alaybaday een degmada aga baro dhinaca qoy wixii ka xigo dhalgoodon bay ku jiraan oo tacliintoodu runtii waa leedataa een xagga primary school ka sideetan school oo runtii gobolka ku yaala wax yar ba standard 5 soo gaara macnaha shacabiga inta la arkay waa intan magaalooyinka inta Hargeysa ku nool ba Gabeley lagu mataala haybahan iyo dadahanba laakiin dadka caadiga gobolka ku nool runtii adeegyadoodu way kaliitaan een caafimaadka marka la imaado waad maqashan dhaliilo badan oo in badan laga tabinayo goobaha caafimaadka een dadka maamulka jooga ma dhaliilayno dhaqaatiirta runtii waa dhalinyaro u hagar baxaysa laakiin gacantii dawladnimo ka dhiman oo in lagu taageero isbitaalada runtii ku yaala een Gabeley iyo een Wajalaba iyo waxa weeyaan een alay badayba alay badayadu sideedaba ma laha wax runtii cusbitaal MCH baa waa goob caafimaad iyadoo dhulkoodu fog yahay een inaha marka la isku duuduubo degmada Gabeley dhaqaalaha soo gala wuxuu ahaa dhaqaale ka mid ah dhaqaalaha ugu fiican marka la eego magaalooyinka waaweyn ee dalka een haddana dhaqaalihi loogu talagalay marka la xisaabiyo een runtii min umana dhawa wixii marka la ilaamaro wixii loogu qabtay een taa waxa uu dheer in waxa weeyaan inaan wax ugu transparent ahayn amaanu cadayn xagga kharashka dhaqaalaha soo gala degmada uu ku baxayo golahan oo ma cadda waxa weeyaan shacabiguna ma cadda weli shacabiguna lama si toos ah lama xisaabtamin runtii ciddii u haysay mas'uuliyadaasi marar badan oo la keenayna deru waa la daadifeeyay taa waxa uu dheer baltoodan hal cunaama hal musuqee een miisaaniyadda qaranka runtii Gabeley meel kaga ma jirto
xildhibaanka koolba soo galaan maraynaya saxadka ka xumaaday khadka ka asaabay maray wala khadka ka uus arta bal qolka ino sheer garay dhamaan tiimba si uu meel fog u gaaro waa arin culus arintan waa arin yar ma aha wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan tiimba aadna waad ii salaamayaan aniguna kuwa xagga hoose joogay kuwa xagga sare jooga dhamaan tiimba aad baad ii salaamayaa in salaanta kid bliss shaashada inoo garaaca qolka ino sheer garay meel dheer hayno gaaro doodada garuntii inay taalaan malaynaya meesha aan intu soo noqonaayo maxaa la yadaa in aan ku waxaan doonayaa inaan weydiiyo axmed inaan weydiiyaan doonayaa axmed shaki inaan kelmad weydiiyaan doonayaa edo inaan karu muxuu waa maxay xil maxay abuu hayaa magaca uu hayaa xilkiisa xildhibaan maxamed ismaaciil hoori wuxuu ka mid yahay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada gabley waa xildhibaanka xildhibaan mucaarada weeye degmada gabley waa mudanayaashii golaha deegaanka degmada gabley isagaa markaa wixii faahfaahinayna siin doona arintan markaa ka hadlaynaa waa doorka gabley xildhibaanada damcu kaga jiro inay maamulaan ay hogaamiyaan degmada gabley waana xildhibaan runtii da-yar waana ragga ugu mudan imanka hadda hogaankeeda loo saadaalinaya marka inaynu qeyb weyn ka qaadano oo dhiirigelintiisa iyo runtii iyo mawduuciisa dhegaysano meel fog gaadhsiina waa loo baahan yahay qof waliba inuu meel fog gaadhsiiyo waaban soo qaban laabaniyo bal gastiga ka baxaya dhaban soo qabanaya dadkaasoo gastiga ka yarbaxa shaashadana garaaca dhammaantii bal qolka sheergareeyo shaashada inta kor saaran iyo inta hoos joogtooga shaashadana garaaca qolkana sheergareeya kolo waynu ka yara degi doonaa kolba inteena hadashay su-aalaha weydiisaana inay inta kale u banayso ayaynan ku sii tashnaa fiican si aanay meesha u noqonin jaskaliyatadhowr qof oo dadka qaar iyago oo man aanay uga tegin anigu horta berigi hore waan ka shaki jiray waxaan sunan jiray galbeed ba waxba la mariyaa waxa igaga jirtay shaki fara badan baa igaga jiray xagga galbeedka hase haddee ber dhowetula aan daawaday qolo reer gabiiley oo hadashay oo si runtii kaliya laaba oo hadashay erayadii aan ka qoray waxaa ka mid ahaa waa gabiiley haddaanu nahay reer gabiiley haddaanu nahay dowladda somaliland godob iyo gacmo maran ayay noo tirisay taasoo ah inay godobna noo tiriso dadkii o dhimay xaggeegii soo egayaa noo tuumaayo gacmo maranna way noo tirisay waxba kuma qabno marka maadaama ay dadkii reer gabiiley maxaa leedaa iska lahaa dee meeshay joogay ay sidaa cabashada intaa laga soo muujiyaan anugu waan ka hadhay horta arrintii ahayd tuunka marka hore baan u maleeliin jiray qudheedaa kasoo jeeda gabiiley qeybi ka mid ah baan kasoo jeeda marka sidaa daraaddeed marka horeba maan waxba maan odhan jirin laakiin dee tuunku wax iska jira weeyaan oo soomaalida is wada tuumaysaayo shaki baa kala wada gelaya hase haddee salisdaday maadaama aan arrintaa maqlay runtii waanu naxay waayo waxa weeyaan qofkii isagoo waxba ku qabin wixii haddana haddii dadku soo wada eegaan waa shay subxaanalla weeyaan marka aad iyo aad baanu maxaa leedaa uga xunnahay in gabiiley farta lagu soo fiiqi jiray muddo dheer taasoo aynu meel cilaa farta ku fiiqayno waxba ka jirin yacnii way inaga luntay yacnii waxay naga lumay halkii aynu ahayd inay farta ku fiiqno kuma aynaan fiiqin meel aan shaqo kulahay baan ku fiiqnay ama dad badan ay ku fiiqeen marka waxaan u leenahay arrintaa iyadaa reer gabiiley oo dee yaa raali ka ahaada ku socda aad iyo aad sida xildhibaan halkaagii ka mabaqaad raalahaaba khaadkaaga go-ay runtiiba xaaladda guud horta waa dee dadka shacbiga somalilan ee duruufaysan bay lamid yihiin laakiin waxay kaga duwan yihiin waa sidaad sheegteen sheegista aanay waxba ku qabin magaca aan manfac ula socon
iyo in si gaar ah ayaga loogu koobay een waxa weeyeen gabiley een imikii haatana gabiley marka xagga siyaasiga loo eegana waxay hadda awooda saareysa een in gobolnimo ay hesho bal si saamigan iyo baahiyadkan guud ay ka maqan ay u helaan een runtii xukuumadii kala dambeeyayna way ka cusanaayeen dowlad ka soo timaadaba een salaahan madaxweynada jooga muuse bixi waxay bilowga horeba ay ka filayeen inuu arintan la meel wax weyn la meel mariyo een muddo dhowr bilood ka horna een iyo kulamadii ugu dambeeyay odayaasha een gobolkana een runtii may midha dhalin in ballamihii uu qaaday ay fulaan waxaa hadda la ogsoon yahay in kulankii koowaad iyo heshiisyadii lala galay xisbiga wadani in ay keentay in xukuumadda ay soo turto marka imika waxa ugu badan ee gabiley ay loolanka ku galaysaa waa gobolnimada oo runtii ay isleedahay waad ku baahi bixi kartaan wixii kale runtii dacaayado la iibinayay iyadoo iyagu waxaasi waxba maaha inkastoo dadka caamadii ee loo kala waramayay warbaahinta loo kala marinayay oo aanu anugu aaminsanahay in dee maamulkan degmada iyagu iibinayay een cadeymaheygina ay runtii yaalaan een laakiin haddana waxay dadka waxgaradka iyo dhalinyaradu sida maantaba ka muuqata in dhalinyaradu ay isbedelka maanta la jaanqaadayaan waddanka taasna lagu rajo wan yahay inay dhacdo insha allah way haddaba aan xagga sare ka soo bilaabato su-aaluhay nagu bilaabaan waxaan ka digayaa inaan xildhibaanka la weydiinin arrin qabiila ama arrin shaqsiyadiisa taabanaysa waxaan u baahanay in arrinta fikirkaad ka qabtid gabiley iyo wixii aad su-aalaad ka qabto iyo dadka deegaankaasi una aada weydiin kartaan kuu ogol lahay haddii markaad anshaxa ka gudubto waa ku tuuraynaa qofka doontaba ahow waa iga talo xildhibaanku waxaan rabnaa inay su-aalo macquulaysan ood anshaxa ku dartay aynu weydiino qofka ugu horreeyaan raba inaan ku bilaabaa waa burco burcoy haddaad su-aal hayso iyo wixii aad commenti haysaba ama wixii aad aragti haysaba ku soco saaxib taad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin intaa halkaa ka muuqatay korka saaran iyo inta hoosta joogtaba aanan magacyadiina soo koobi karayn marka hore inaa qolka sheer galaysaan shaashadana garaacdaan isku daya barnaamijka noo sheer galaysaan abdixildhibaanka aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay ta dowladda dee maanta arrimaha doorashooyinku baa jira iyana arrimaha doorashooyinka ka hadalo de muuse biixi cid waliba waa ogtahay dalka dee shan sano uu haystay iyo laba sano loogu daray waa toddobadaas sano wuxuu soomaalilan u qabtay ma jirto xalaala iyo wuxuu soomaalilan u sheeganayaa oo u qabtay ma jirto madaxweyne kastoo soomaalilan soo maray waxbuu qabta ama wuxuu ka tegay waxqabadkiisii oo kala barhka maraya balse ina biixi intuu waddanka haystay waxaa ma qaban xusbigaa kulmiye taladiisa intay hayeen wax allaaliya waxay qabteen ma jirto dalkaa loo dhiibay oo jooga magaalada la gudhaado tubarad maantana dalka waxaa joogaa magaalada la gudhaado oog somalilan dhexdeeda ayaan maanta aragnaa gobollo ka mid ah oo calanka buluuga ka lasho inaan nabadoolin dadkii culloobeen dagaaladu socdaan 24 saac waxaan ognahay in ciidankii qaranku jabay oo aan cidi ka hadlin madaxweyne ka hadlin taliyuhu ka hadlin oo cid lagu dhalinayaana maanta aanay jirin ee dowladda maanta talinaysa ay tahay waxaan wada ogsoonahay xukuumadda maanta talinaysa inay dhalinyaradii xadhig iyo jiildin u geysanayso waxaan wada ogsoonahay dad caanoo iska tiktok ra in la xidhayo fanaaniintii in la xidhayo wariyaashii in la xidhayo de waxaasuna waxa weeye dulmi iyo gaf maanta dadka shacabiga ee jooga somalilan ku sugan de hadday aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo xorriyadooda ay ka fakarayaan ma madaxweynihii wax idin qaban lahaa ee qofka jooskiina idinka ku dooranaya farta idinkaa leh fartiina qofkii aad magaranaysa ay ku qancaysaan ee jooskiina ah ee qof waliba uu doortay rabitaankeeda ayaa dee lagu ayaad ugu cadaynaysaan anigu dee waddamada qurbahan iska joognaa
ويو وحنو هذلنا وحويه ومدى مقرن سعيد بعطيسن مالو البلد شدليا أديها وانتي أدي مقرن سعيد إسكعانة تاي تكتورة أدي تاي مقرن سعيد دت فنانين أدي تاي دت وريالة تدل مقاس مركو هذلنا شو أحلى فهمه مركز شعبينا هدي لما شهابينا يو القبيل كلهم شهابينا يو اللي ليه يعني أنا قاعد دير ريه بلا مقرن سا هنا يدوي حكوا أنتو كان تطبضي سرد موسى يستوي حدلك كوسو كرديو واركتان وحنا قردام هين موسو كردين وحن سعر بره هين وحن دقال هين وحن دلك وكل جوا هين سؤال شاد برأي كوسو ده وحن سؤال ما ده هاي سا قبلي يوم حلبانك قبلي الشعب ككلنا الوحلا يا هاي نيو نكي مقرانة ساي إذا كفكر كين أه وين أروح هذا يسون وهاي سان حلبانك أنا هذه أطبع نص سلام يا واي وما سنت هاي هوس بنكو يرجعني يا برأي سان وقصو بدي لو قف كلو سؤال أسمع هيا هاي هذه أطبع نص سلام يا هاي سود أبو شيراني يو وحياة كنت رايسو أوكي وحنو بعمل سؤال هاي نم توصل قال حلبانك ساعد بنا بس تشوف دونا يا كل من ماينو aan xiliban waa ku salaamay dhalinyarada kale ee meesha la saarna waa salaamay intayna dhigaysanaysan waa salaam aan kulli anigu su'aalahay ugu badan maayo xiliban anigu kulli laba su'aalood u baahanaya oo mid waa ta gabiil anigu kulli laba su'aalood u baahanaya mid waa ta gabiil aan gabiilay xiliban gabiilay waxay ku dhex taalaa aan Hargeysa يعني قبل مرود الشيح يبورمي أن حل بان بلادي قوان وقت بدن آن سكغلو منين واسوال شايد كوباد واحد صور ير نقاسيسها قبل كقبيلي حدود كيدو حقون نقونية يعني هولفر بدن باكوه رأي انتان قبيلي قبيلي ان قبل لقادقين وحاكوه رأي ان هرقيسة قبل مرود الشيح حدود لو سميو عندنا عبورمي ان ارميه دا الحليو aan maxaa la yiraahday hawlahaas ka horay xilliban intaydan gobolka u ololeyn inaad ka dhigtaan maartay inaad degmada gobolka dhigtaan hawlaha maxalaysiin taas waa su'aashayda koowaad su'aashayda labaad waxa weeye xilliban sidaan sawirka ka arkayo nin da'yar baa tahay aan madaxda haddeen xukunta da'dooda marka la isku cilciliyo waxa u dhaxayaan 75 ilaa 80 بري دو يعني سيتها مرن مايان بري دو ويكب حيان سا حد سياسة ده واحد انتي يا واحد مارتي كرسي كفر السنة غنية سكيو ادو واحد سواق وطا نجيب انو انا وقد اقا ايه تانك يو ما يا شوك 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 ادو ما يا دو برام شاك اي باسك هاي انا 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 كل بقف كي سؤال قبس هو ويدين دونا قف كي انا قف البس هو قبن دونا يدوكو سوغا qofal baana marka soo qaban doona inaad su'aashada soo gaabi jeelano aan waxa su'aashadu way gaaban tahay xilibaan ku celiye mar labaad su'aashadu u dambaysay tore gabiile wad ka jawaabi doontaa xuduudaheeda inaad waxa dhameysay tan labaad mustaqbalka Soomaaliland iyo siyaasada Soomaaliland 300 oo nin oo iskaranaya imka mucaarad iyo muhaafid soo qaybiyay iyaga ayo iyo tama iyaga maalin walba sheeda isku waana gabigood waana isku wada da مستقبل كسومال لان حلبان أذايم كنت كي شو ذا أذايم كمارة محالي لا ذاي سياسة دي كل حجرة حق أبو أسرع ذا مستقبل كسومال لان ده كين ده ذا ير له يعني ما كيس صدق نقول من لافان سياسة دي سيدن ميون كسير تشري كرنا هذا إنه قبائل كيسو عينو يورير كينو وسك بطي محال أم لا ينسى ما ترى ده ده كين محالي لا ذاي إن سؤال شيء لا بد مستقبل كسومال لان لا بد السؤال بد ويدسي waa ka jiraan mooddan oo gal ofreen oo inaad aranaa ku siinayo ka soo bixin moodka aan xildhibaan wad faantay baan u maleeyay labada su'aalood waan fahmay bismillaahir rahmaanir rahiim horta hadaan ku horeeyo su'aasha xuduudka uu noqonaayo gobolka Gabdhay runtii taariikh ba qoran oo tan iyo lixdankii marka laga soo bilaabo waana taw sharciga runta madaxweynuhu iyo mar walba la adeegsado sidii Soomaaliland ku dhisnayd waxa basically historical laga soo bilaabaa ama la refer gareeyaa 1966-kii June halkii wax walba taagnayeen kadib go'aamadii dambe la raacayaa sidii wadanka wixii go'aamada la gaaray dambe ka dambeeyay runtii de gobolka Waqooyi Galbeed ama Hargeysa iskoorinta Galbeed koodan oo iskooda furnaaday gabi la kamid ahayd
degmooyinkii golayaasha lahaa ee runtii golahay ugu horeeyay oo sidan maalintooda bixin ku bixinaynay 36kiiba Gibley gole runtii loo doortay ee xilligii dawladdi Aadan Cade ee xilligaas runtii iyo ayaa la jireeyay ee halkay runtii ay lagu kala baydhaayo ee xuduudaha degmooyinku runtii de maalmo degmooyinku way sii go'ayeen haddii imikana go'aan runtii waxa ka dambeeyay ee gobolnimadii iyo halka gaarsay gobolo kale oo dabadeed la bixiyay lixdankii uu ka mid yahay ee runtii ee dawladdi siyaad bare iyo dawladdi wax weyn daahir riyalaba marka hadda kulay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa runtii guddi u saari doonta xuduud xadeynta gobolada ee gobolka halka ku fadhiisanaayo inta badanna waxa lagu rajaynayaa yahay inuu de halkiisii hore laga soo bilaabo iyadoo la reer garanay ogolaanshaha shacabigana kulay la eegi doono siyaasahan marka gobol leeyahayna looma qoondeyn doono inta isku beesha ah runtii sida ma noqon doono waxay runtii ka koobnaan doonaa beelo ka duwan dadka deegaanka ayuu ka koobnaan doonaa taana runtii wasaaradda laga dhowrsugeeyay gudiyadu waxay ku taliyaan waxa anagu aan jaan goynayno anagu runtii waxaan rabnaa gobolkayagu inuu xeebta gaaro ayaan rabnaa laakiin waxaan soo xadidayaa xeerarkii iyo shuruucii go'aamadii dawladdi kala dambeeyay ka soo gaay ayaa runtii soo xadidi doona filaya guddiba laakiin loo saarayaa oo laga dhow sugudana wasaaradda arrimaha gudaha ay saarto oo dhinac walba ka kooban kuwaas dadku waxay yara rabaan inaad u yara fasiirto tusaale ahaan adigu cilmiyan marka aynu joogno magaalada Boorama ee gobolka Awdal markaynu joogno iyo gobolka Marood Jeex oo Hargeysa ah Hargeysa iyo Boorama xadka ee Gabiley halkeebu noqonayaa tusaale ahaan marka Hargeysa dhinaceeda la joogo ma dilu noqonayaa ma abaarsu noqonayaa halkeebu xadku noqonayaa bay kula tahay Boorama kale markaynu xagga u sii soconana ma kala baydh buu noqonayaa balnaasa wixii aragtidaada si aad sidaa u noqon karto horta xadku de xadku waa cadi hooyada muran kuma jiro xaggan Hargeysa waa kontroolka Caabula in yar uu agtiisa kontroolka meel u dhow ayuu xadku maraa halka xeebtana waxa uu jeedaa halka Ethiopiana u the breeze meel ay areas ka bilaama saas uu qoyi u qabsaday isaga ka gudbaya Caabula dhox yar u dhow xaggan kale dilo korkeega marka la soo noqdo iskuulka iyo jifada buurta jifada micida dusheeda ayaa u calaamada saas uu qoyi u gudbaa inta badan shoodimaha shacbigu kuma muransana xagga maamulku wax murana kama haysto xagga inta badan deegaamada waqooyigo muddooyin xayirnaa sidan Damasha iyo Maeriyadaasi ayaa runtii khilaafaad awgood u xayirnaayo muddo baan laga codayn tan iyo waxaan xukuumaddii hore ee daahir la kaahay marka sida kale uu cad yahay halka maabku maray imkanba deegaan ahaan mashaariicda waxaan ku shaqeynaa iyo gobolka Awdalba wax murani anaga xaqiiqan nagama dhaxeeyo gobolka Marood Jeexna wax murani nagama dhaxeeyo xagga xuduudaha way su'aashii labaad ee ahayd mustaqbalka Soomaaliland maadaama dad waaweyn oo inta badan loolanka siyaasada ku hordamayaan horta bismillaahir raxmaan raxiim horta doorashadii 2020kii wixii ka dambeeyay shacabigu runtii way iska bedeleen aragtidii hore ahayd in mustaqbalka halku jeesanay reer Jeex gashay marka la eegto doorashooyinka iyo habka wax u dhaceen oo marka laba qofba la soo qaatayo waa Cabdikariin Axmed Mooge oo de shacabigu awoodda Hargeysa ay ugu codaysay hab aan beel ku salaysnayn iyo runtii barkad batoon marka waxay ashqaasaasi tusinayaan in shacabiga sanad wixii ka dambeeyay aragti runtii iyo cid ay u arkaan shacabigu inay hadda kadib runtii ay u codeyn doonaan marka sidaad u sheegtay haa runtii ashqaas kooban oo tan iyo dawladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo jeeda ama arday ka ahaaba ilaa imkana maamula oo isu keen celiyo oo sameeyay in siyaasadda ay ku kala xadeeyeen haba beeleed runtii iminka laakiin mustaqbalka waxa lagu rajaynayaa yahay in dhalinyaradan jaamacadaha ka baxaya iyo dugsiyada ay wax fahmay siyaasadda fahmay wadaniyadda fahmay in ay runtii wax ka bedelaan sanadkii 2017 musabbixi waxa loo tirinayay inuu isagu ahaa de qofka muddo dheerna waddanka joogay xaaladda dhalinyarada iyo bulshadana iyo deegaamadana kala garanayay
inuu ka saari doono qoqobka iyo runtii waxa ay wadanku galay in hababkan beeleysan ee qofka runtii de limitiisana waa la siiyaa. Horta waxaan u qareynaa in xukuumadda joogta hal hadaan u qiro inay ka saartay in odayaashii oday dhaqameedyadii ay meesha ka tuurtay in aan wasiirada iyo doorashooyinka manaa cidda xilalka loo oo isagu iska u doorto. Laakiin hadda sida kale marka la eego wuxuu shacbigii u kala qaybsamay dee beelaha uu isagu ka soo jeeday iyo cidda mucaaradka marka loo tirinayo, taasna aanu isaga ku aanaynayno inuu dee runtii xukuumaddiisa ay rool ku lahayd oo inuu shacbiga isku tolo oo dadka walaalayo siyaasadda gameku ciyaarayo. Mustaqbalkana dhalinyaradu runtii hadda way dhaamaan oo way doorashooyinkan dambe soo maray waxay u iba fureen in ay runtii iyagu talin karaan ka gudbi karaan xindaabkan qabiilaysan ee lagu xidhay ee la iibgeeyey. Insha allah waxaanu ku rajo weynahay madaxweyne waxa wey musharax madaxweyne ciro dictor maxamed cabdilaahi dictorka waxa wey ama musharaxa wadani cabdiraxmaan ciro inuu wax ka bedeli doono hanaanka runtii iyo siyaasadda wadanka mustaqbalka, waayo isagu waxaanu aaminsanahay inuu yahay shaqsi aan hababkan qabyaaladinaan waxaaba runtii arrimahaanu ku sifoobin inuu ka duwanaan doono sida siyaasiyiintii hore ee wadanka soo maray, inuu isagu noqon doono mid dhalinyarada iyo bulshada jiilka cusub u haga hanaan cusub oo diblomaasiyad iyo runtii horu socday ku jirto. Way xildhibaanka khadka ka yar xun may hadda waa ku maqlaynaa xildhibaan marka insha allah waxaan rajaynaynaa kolay baalka ku gaay laakiin waa sax waxaan ku rajaynaynaa runtii in rajadan soo socotay sanadkan doorashadan inay ka duwanaan doonto sida waaqicu yahay, mustaqbalkana ay dhalinyaradu la wareegi doonaan wixii iminka dambeeya rajadaasoo de haddii la wanaajiyo inagana inta kolba haldoorka ee bulshada ku hogaaminaysa haddii ay shacbiga loo sheego wanaag generationka inaga dambeeyana wanaagaasunbay ku shaqeyn, waxaan iska ilaalinaa runtii inaan marnaba arrimo haybeed inaanan bulshada ugu yeedhin si kastoo dee cadaadi siyaasadeed noogu dhaco. Marka insha allah rajadu marnaba ma xuma marka la eego shacbiga. Way waa mahadsan yahay xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Khaalid Hoori. Su-aalahayna kusii socon doonaa jiiraan oo hoos baan ku dejin doonaa wixii aragtiye su-aalo kalena waa weydiin doontaan haddii aan la idmo. Xilkasamaan isagana may harto aan dakaas iyo kaa yar horreysiiyo iyo deetana qof kalena xilkasamow kadib marka aynu ku socono. Xildhibaan su-aasha aan rabo inaan ku weydiiya waxa weeye hal su-aal baan rabaa inaan adiga dhinacayga ku weydiiyo hadba intii aan xusuusto. Ilaahay axmedow xildhibaanka su-aal ba sii weydiin karaa anaa shifti baan ku noqonayaa time baan haysanay siraali ka tahay raadi aad bay idin wada salaamaya ayaa la boobay Yuusuf Sucaale iyo kaasi iyo inanta aragsan. Xildhibaan aad baan ku salaamayaa xildhibaan sharaf leh xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori. Xildhibaan anigu waxaan ku weydiinayaa su-aal gobolka qusaysa laakiin aan marxaladan gobolka laga hadlayo aan dhee qusayn, horta anu gobolka kama soo jeedo gobolka gobol Soomaaliland wixii uu soo kordhiya dimuqraasiya gobolka uu soo kordhiya ama uu isagu mutaystay ama uu dee waxa weeye uu ka shaqaystay waxa weeye waan hambalyeynayaa wixii uu hirgelaya. Waxaanan qabaa su-aalaha la weydiinayo xuduudda xaggee marasaayo anuu dhinac kale ka taagan oo su-aalahaasu qarankay u yaalaan, waxaana ansixiya gobolka baarlamaanka laga ansixiya iyo shuruuc uu leeyahay halka xuduuddu noqonayso halkay ka baydhaso degmooyinkiisa. Taas waa baab kale mid adigu xitaa xaq lagugu leeyahay baa in adiga lagu weydiiyo, taas waxay u taalaa qarankay u taalaa. Su-aasha haddana soo gudbo xildhibaan baa tahay Mr. Horiow, xildhibaanka aad tahay liidarkaagu waxa weeye Maxamed Amiin weeye. Maxamed Amiin waa waxa weeye gudoomiyaha degmada Gabiley. Degmada Gabiley sax daan weydiiyey inaad reeyii hadalkayga dhexgelin Axmed Iskiyeyda. Maxamed Amiin waxa uu yidhi
انتو ميلي سيسوت هاقي ايو ضدك قار قيبا خوش هاقي عادوغا قدها وانا وحاولوي نكا خاصر رايا وحاولوي ماير قوها مركا وحيابه وقتشي دي يو سؤالها وحاكوك اللي في اسوغو اه مقراصة اي حلبان قولد ديقانا وليبا ماير اه قبل او اه مقراصة اي دقما ماير او اه حكومة ايام كتشرين لكن قبل وبدحوي هاي حيابها كوك اللي في مردام حلبان قولانا وضا فريستان ماير كاينوي هاي وحيابها كوك اللي في يعد وتشي دي من لو شاكي كرتا واي ادو واسيد ادو عرقتا ساق وحي كوك اللي في قران ماي لكن سدو عرقاك حيث ما يكاسي اي ادو ديكي يدو ايو طالة ما هاي نكرا واحد اللي باوي واي هاي وأنا وجه جوابي إنه وارنتي دين لو إن أركتي أنا لقى ابنه قلها إن لو عدايا مهمة حلو بنا هنقول الديجا هانس ده هو أركتان هذا الكاسو هذا هذا الكاسو حقوق وبين هي إساقة شخصيا وح قلها يدك الشعب الرجع بلا علاقة بان رنتي مترو إن هدي أنا فافان عدو شيء ده نده وحكلي إساقة وطلع عدو شيء ده مر هدو وملدهاي day bal dhaada sumeen ugu deeyayna oo si faafahin meeno laakiin waxay tusinaysaa hoggaan xumadiisa iyo in shacabiga Soomaaliland uu runtii inuu kala qaybiyo uu raali ka ahaa mar haddii media waxa uu mariyay isagoo maamula shacab kala duwan inay ku nool yihiin degmadiisa oo khayraadkiisa uu maamulo inuu hadaladaasi de warbaahinta la soo fariisto runtii waa qalad runtii aragtida aan anagu laba qabno een saynta kaga bixiyo وي إذا كان سياسينا يا مركا السلام عليكم أت بعد إيه السلام يا دمان تيم با كوي قردي ناصر إيو قردي ناحق وسط شوكتا especially حلبانك أت يا دمان السلام يا سلام تاكديب نورتا مدوا سؤال أنو قبو محالة حسبك ووضاني مادما وكتب سيح حسبك ووضاني وحندوني سؤال شاينا ويديو مدينا هو أميد أن دونا إيو إيران كاين هذا إيو هكا نور تشير إسكيد بيديو أحتا قبيالة دا waan taba tan lagu yiro furda tan ay ku daadatay isaguna aan uga reynin ee uu dayf luur gaarsiye ayaan arkaanu taas waa taan ka qabo taqabiyalada aan ilaahayna waxan karjinay runtii ilaahay inuu naga duqado aan arinta ayada oo dadkeena aad u saameysay su'aal baan doonayna weydiiyey markaa xidhibaanka su'aashii waxa weeyaan ama badna horta anigu qayb ka mid ah gabiili ka soo jeeda sida daraadeed aan aad iyo aad gariga gartay waan ku taaganahay aan in xisbiga in loo aqoonsado maxaa la gobol buuxa aan baradhan waa ku ahay maxaa la waran ku hambalyeynayaa aan taasi waa taas su'aashiga dadu waxa weeyaan madama tiin xisbiga wadani madama tiin xisbiga mucaarada waxaad moodaa inaydan u dhaqmin maxaa la sida xisbiga kulmiye aad bar iyo ku boorinaya arinta ayada waa arin aad iyo aad wanaagsan u dhig deeshale hase ahaatee waxa jirta waxyaabaha qaarkood aan laga aamusi karin aan waxa kamida for example inaku aan doorashadii gaarin haba yaraatay whatsoever ayaa waxa bilaabmay already caburin aad iyo aad u fara badan ama gabiil ay ha noqoto ama dalka dhamaantii ba ha noqotee ayaa halka waxaad moodaa caburin aad iyo aad iyo aad u fara badan in laydinku hayo in gabiil ay lagu xilxiray dad xisbiga wadani maxaa la taabacayay laakiin aanay waxba ka odhanin xisbiyada mucaaradkii in lagu xilay boorame inayna waxba ka odhanin xisbiyada mucaaradkii in lagu xilay burco inaanay xisbiyada mucaaradkii waxba ka odhanin inayna waxba ka odhanin أنا أقول لك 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 aan sidaba go'do doorasho xor iyo xalaal u dhacaysa maxaa sawu xugo oran weydeen aan mid labaad doorayeen aan weydiyo aad iyo aad warwar igu beerta fara badan waxa weeyaan waxa jirta warqad ka soo baxday maalin dhaweeytoole maxaa laada in maxaa laada xafiiska aan taliye aan nuux tani ka soo baxsatay ayaa jirta warqadaas oo ay waxyaabo fara badan xisbiga ku duraysay aan ciidamada militariga ama xogga dalka Soomaaliland
ودحيا معارض يا محافظ با هسه حتى مركز ويكتب ورقد اسو انا كمر من او انا اورن انا كما انا قرين لكن اي بعدين سي ان اوفيشال با نوغه سو بخداي تاسو اورنيسا ان ان ايغو قرين لكن